Waxamaanta magaalada Hargeysa laga daahfuray arwada caalamiga ah ee bandhigga buugaagta taasi oo socon doonta muddo 7 ah waxana ka soo qayb galay furitaanka arwada caalamiga ah ee bandhigga buugaagta oo noqonaysa arwadii 15aad ee si xiriirad dalka uga qabsanta madaxweyne ku xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici xubno ka mid ah golaha wasiirada maayirka magaalada Hargeysa iyo xubno kale oo ka socday beesha caalamka iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan waxaana ugu horeyn madashayba furay gudoomiyaha xarunta dhaqanka Hargeysa Jaamac Muuse Jaamac 15 sanadood oo isku xidhay Soomaaliland iyo adduunka inteeda kale oo u saamaxay dhalinyarada Soomaaliland inay arkaan daaqad u furan dunida dunidu ay ka aragto daaqadtaas Soomaaliland waxay tahay degmadeeda waxay doonayso halkay u socoto iyo cidda ay tahay daaqada ay ugu sheegto oo kala sheegaysata dunida inteeda kale 15 sannadood oo ay 10 galo afrikaan ahi marti noo ahaayeen hareerihiinay ku qoran yihiin si aynu isu baranno isu ogaanno afrikiina iska xigta umadda inteeda kale aynu ogaanno 15 sannadood oo qaali ah oo 15 mawduuc oo kala kaana oo ummadda Soomaaliland ay iskula xisaabtantay oo danteeda ku eegtay oo mustaqbalkeeda ku eegtay oo fikirkeeda ku eegtay iyo la soo martay 15 sannadood oo u dhismaayay hoy hoy fankeenu leeyahay taariikhdeena lagu ururiyo aqoonta lagu dhaliyo madal u noqotay yar iyo weyn madal midaysa ummaddan cidii soo fikirtay mustanbeed baan arkaayo maxamed aadan dacariyo wiji halkaa nagala fadhiyaan iyo dhalinyaro yara u baahan inay waqti u helaan ay la sheekaystaan ay waxna wadaagaan isu weydaarsadaan 15 sannadood oo ah koritaan buuxa hana qaaday oo maanta qaangaadha 15 sannadood oo dhalinyaradii iyo dukaysidii halkan ku kulantay oo wax isu dhigaysa ay sisoo gaadheen oo maanta macalimiinta wax ka dhigaysa xarunta ama ciidda maamulaysa ay tahay dhalinyaradii ku kacday wax ka baratay ee inta waaweyn ee waxbaraysay ka baratay bal eeday idinku qoraal curinka toolmaan oo hadda dhammaaday waxaana jeclahay aniga magaceyna ku hadlaya oo Hargeysa magaceyna ku hadlaya inaan soo dhaliyo martidayna uga tani wadamada dibadda waxaan ka xumahay in aanay suuragal noqon inay dhammaantoodina soo wada gaadhaan laakiin lagana filayo inay galabta inay yimaadaan waan jeclaan lahaa inay wada joogaan laakiin insha allah maadaama aynu haysano lix cisho oo dhan waxaynu heli doonaa fursad kale oo aynu ku dhaano kusoo dhawaada Hargeysa ama waa loo turjumi doonaa inaan halkan ka yidhi iyagoo oo maqan inay kusoo dhawaadaan magaalada To take part in the 15th anniversary of the annual Hargeysa International Book Fair again. The theme of this year is solidarity and the best country is Senegal. Dalka martida noo ah runtii Senegal anigu kubadda marka qaarkood aan yaro garanaysaa madaxa dayaqo kubadda aan yaro daawada marka ninka Liverpool ka ciyaara ee la yiraahdo Sadio Mane ayaa Senegal arigay faray marka aad baan ugu faraxsanahay isla waxaan rajeynayaa maalin Hargeysa inuu u yimaado oo buugga inagala qayb qaato samaynayaa in muddo fara badan ay ku soo jireen hawshan ay Soomaaliland sida wasiirka arrimaha dibadda u sheegay iyo maayar quba inay dadkani wax badan ka qaban doonaan ama dadka dibadaha laga soo cashimay inay qaadaan message-ka ama ay fahmaan waxa Soomaaliland tahay sharaf weyn bay inoo wadatay Shariif Saalax baa sharaxay kelmaddii maanta
وأنا أصلح أنا وخذي جواب سومالي هو حنس رهلا وثار ثار كذا لكن سيس الله ما تقبله بركة ما سنتين غوري بندق بريت بندق عالم جا جيزة وانتر جيزة كنت واحد نوت بمنطقة شرف يقينين هل كان منطقة مرسوع هل يدري هل تبقى كان جيزة وحقوق يريك الله كيريا وما انتقى نهيتي جاء المسجة مع وموتك هل يدري منطقة سنقرية شيطان مرحلو أجي أدن طوله بلينا مسجة المسجة مع يقولوا كي سنتي وحقوق يريك الله كيريا هيت كسوة برابطة وقت برابطة لكن في حقيني وفقينا كان مدية الجرتية يسنى الله شرسين كريم شرسين بلتية يوحى أبي أدم هنا إن شاء الله ترس من دولة جوكتها هل كان لسوء قاسيو أي مقطع هيئات قرن كانت بليسة وحي ينفذ كترفا قيمة قلسة أخرسكا ملت مارسة الميرو كل قرسو قادة سلمك كان صارفك الشيء طاقت ولكن يجب ان يكون هناك ان يكون هناك من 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 يكون هنا